بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال ملك استود عالم ككجوكتان إيه سيك استود نو داوري سامبا كسو دوادا برنامج كي قصة إيه قصل أو أنسي ودا جيرا إذن كسو جيدين جيرني هادان إذن كسو جيدين إينو أني قوها عبد الرحمن محمد أحمد فكادو إيه والالكاي نور محمد عبدي أن برنامج كي قصر جي قوض وحوها ودا كما قناع أما أنشو جيني دروفة جيرا أوغود مدكو دو هالسانو ساقال بلوت سيديد بلوت ملحاس een dib ayaanu bilownay barnaamijkan ku joojinay wuxuu ahaa barnaamijkii 105aad haatana maanta waxaan diyaar u nahay inaannu idin la socodsiino inaannu barnaamijkii dib u bilownay aanu maanta ku dafurayno barnaamijkii 106aad een aad baan u salaamaynaa asxaabtii aanu kala baadiyownay aanu kala baahnay ku xidhnay barnaamijkan een meel kasto ay caalamka joogan een waxaana idin ku wareejinayaa nuur barnaamijka iyo sheekooyinka ka hor si uu bal asxaabtii aanu malaynay isagana kala fakadeen u salaamo ulana socodsiiyo barnaamijka iyo qaabka aanu u soo celinay iyo sidaanu idinla socodsiin doonaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad baad u mahadsantihiin meel kastoo joogtaan si walba noo daawanaysaan ama si walba oo codkaanaga iyo muuqaalka iyaguba idinku soo gaari karo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Meel kastoo aad joogtaan waxaan ka cudu daaranaynaa oo aan si gaara uga cudu daaranaynaa asxaabtii qiimaha badnayd ee channelkeenna ku xidhnayd aan halkan ka wada xidhiidhi jiray ee aanu isu soo gudbin jiray barnaamijyada iyaguna noo soo gudbin jiray sheekooyinka kala duwan, haddii ay yihiin sheekooyinka ka bixi jiray qiso iyo qosol, iyo haddii ay yihiin kuwii ka bixi jiray talaado iyo tala wadaag, iyo weliba qisooyinkii gaarkaha ee ay sida gaarkaa noogu soo gudbin jireen. Waxaan ka cudu daaranayaa in ay asxaab badan ila soo xidhiidheen muddadii aanu hawada ka maqnayn, kana cudu daartay in maaragtay barnaamijkiisii hakad uu naga galay. insha allah wixii hadda ka dambeeya waxaan idiin sheegaynaa inaanu haddii ilaahay uu qadaro oo naftu ay baaqi nagu ahaato in aanu dib u bilaabi doono. ciladihii uu istaagay barnaamijku qeyb waxaa ka ahayd in aanu safar ku kala maqnayn inaga iyo laftanadu oo saaxiibkay ofakaado oo dhankayga bidix maanta fadhiya. aad baan ugu faraxsanahay inaanu mar kale isa soo ag fadhiisano muddo ugu yaraan 7 bilood ama 6 bilood oo aanu safar iyo howlo jiray ku kala maqnayn. Si guud waxaan marka idinla socodsiineynaa inaan barnaamijkii aan halkiisii kasii wadi doono. Waxaan idin sheegaynaa ama aanu idinka codsanaynaa inaad sidii caadiga ahayd eed awel horeba noola soo wadaagi jirteen cid walba oo danaynaysa in ay ka qayb qaadato barnaamijkan isaga ee qisiya qosol, in ay noo soo gudbiyaan fariimahooda ama sheekooyinkooda, nooguna soo gudbiyaan whatsappka ay horey lambarkiisa waayeen, iyo weliba emailka aan shaashada haatan idin soo saaray inaad noogu soo gudbin doontaan baan rajaynayaa. Waxaa kaloo idinka rajaynayaa sheekooyinka aad mar walba nala wadaagaysaan in ay siday horeyba u ahaan jireen ay mar walba ahaadaan kuwo anshaxa iyo maaragtay asluubta wanaagsan, aan ka hor imanaynin oo anshax iyo asluub leh, si annaguna aanu ugu soo bandhigno bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku xidhan. Waan idinka rajaynayaa in maaragtay aad soo gudbin doontaan sheekooyin wax ku ool ah oo maaragtay madadaalana leh, xigmad iyo maaragtay murtina ay ku jirto. intaas waxaan kaga gudbayaa hordhacas yarka, waxaan u galaynaa barnaamijkeena maanta. barnaamijkeena maantu qeyb kama aha sheekooyinka daawadayaashu, because way jiraan sheekooyin aan hayna, laakiin maanta qeyb kama aha
waxa idin soo gudbinaynaa ani iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan, gaar ahaan waxaan martay ogaanahay Cabdiraxmaan oo muddo 6 bilood ah safar kaga maqnaa rugtayada Nairobi, haatan Ilaahay fadliga dib noogu soo nabad noqday. Ayaan maanta guud ahaan tii barnaamijka yaan martay ogaanahay bal in uu qisooyinka ama inta safarta ku jiray qisooyinka la kulmi han noqdaan ama qisooyin kale oo inoo hayaan noqdaan inuu ino soo gudbiyo isaga inuu martay maanta uga wadanahay aniga iyo idinkuba. Soo dhaw Cabdiraxmaan. Bismillah waan salaama ya horta reer qarij qodo dhan ama reeqisa iyo qosol laftayda gurugurinta ma yarayno ruuxi Facebook igu arkaabo i waydiin jiray ama barnaamijkii goorma soo celinaysaan xageed ka dhacday ma soo noqonaysid miya laakiin alxamdulillah maanta sidaa sheegtayba waxaan joognaa xaruntii dhexe ee channelka ama barnaamijkii jiray nuru horta sheekooyinka dadku inoo soo gudbiya ma jeclaan jiray anigu waxaadna moodaa sidii sheeko la inoogu soo gudbinayay aan u tabineyno kuweyni horeen haynayba ay masaxmeen oo ilowney laakiin haddana kolkii aad maskaxdaada barbaadhay dhowr sheeko oo ugu dambeeyay soo ruux ku soo gudbiyay waa inimaysid habeen dhaweyd ba anagu caweysimeyna joogna jigjiga yaa waa la sheekaystay wiil aan saaxiibanahay ba marka iga sheekeeyay sheeko sheekadu waa sheeko xigmad ah markii hore ma dhegeysanay laakiin markii dhexda marayso yaan dhegta la raacay igu celibaan idhi igu celiyeen oo waan la dhacay sheekada sheeko aad u qiimo badan baa laga yaabay inay daawadayaashu horay u dhegeysteen laakiin haddana inaan la wadaagaan jeclaa waxay ahayd sheekadaas wuxuu yidhi oday baa laba wiil dhalay labada wiil midna wuu yar yahay midna wuu weyn yahay saddexdii waxay hanti leeyihin geed timira iyo sac geed timira sac iyo baraag bay leeyihin odaygii wiilkan yar sacu raaca sac markii lasoo dheelmay uu meesha yimaado reerka fiidkii waa la lisaa caanaha ka yari ma arko galley yaabisi raashin biska cuna caanahaas wiilka weyn yaa magaalada geeyo soo iibi sidee sonkor iyo waxyaaba kale loo siisto geedka timirta ahna timirta wiilka weyn baa ka gura iyadana magaaladu iib geeya timirta ahna ka yari ma arko caanaha sacana ma arko wuu raacaa sacaas wuu ku soo rafaadaa wuu soo daajiyaa wuu soo dheelmaa maalin oomay buu marka oday buu arkay odaygii buu ku yidhi adarow caanaha isi may i waraabi buu yidhi odaygu wuxuu wataa laba caag oo midna caana tahay midna biyo tahay tii caanahayd buu siiyey wiilka markuu caanahay dhammiyey macaankoodiibu la yaabay wuu kusii dhegay wuu sii haystay aad buu cabay wuu u daayay odaygiina wuxuu ku yidhi sacanaad ba raacdaayo intaasoo caana ay ku jiraane maxaad caanaha sidaa ugu cabaysa wuxuu yidhi khalaar iyo macaan waxay yihiin caanaha saca ku jira ma arka anigu wuu u waramay way kala tageen odaygii wiilasha aabahooda wuu dhintay wiilkiiba hawshii iska waday sidii uu sii waday odaygiiba arkay wuxuu yidhi haye maxaa isbedelay aabay wuu dhintay wiilkii maana sidii hawshii u wada aniguna sicii uma raaca warmahay war hadduu aabaha dhintay xoolaha isku xuquuq baad ka tihiine hala noo qaybiya dheh odaygii waa la soo teliyay oo kala badhow badh qayb adigu qaado timirta waxa reerka yaalaba wiilkii yara wuxuu yidhi maara maara ma samaato saaka xoolaha la noo qaybiyo haye hala qaybiya la yidhi sicii baa lasoo istaajiyay waxaa la yidhi sacan xagga hor iyo xagga dambe mid qaada ka yaraayo xagga horu yidhi qaar ka horaan rabaa yidhi qaybta dambe caano ku jireen ba muuna dooran waxaa la yidhi geedkan timirta ah kor iyo hoos mid dooro hoostan rabaa yidhi ku yaro dhiishiisa door laga qoray isabeeda markaasaa go baa yaalay marka markaasaa la yidhi go aan adooda huwataan soo ma ahaa habeenkii iyo maalinta mid dooro maalintan rabaa yidhi kii yaraa gu inbu maalinta dhan huurkiisa tunka ku wadan oo habeenkii markuu yimaada waa laga qaataay oo dhaxanta unbaa disha timirtii hoostu kalaha wiilki intuu ayar fuulo unbu baar ka soo guran uu iskaga tagay sicii qaar horeu kalaha caanihii intuu kii weynaa dabada ka maalo unbu iskala tagay candhadii ilan qaar dambe ku dallaa
kiyara wuxuu yiri adiga ugu sanqad wuxuu baa adiga dartay aqba la garid balaay saas ha dhacday wuxuu yiri ni ho arin xumaa samaysay hadana tala kala ku seen een go'a samaha ha wuxuu yiri baraa ku rid hadda barkadi samada laha ku rid maqribki markay tahay ka saareysa isoo qiyoona soo saar wuxuu go'an bilow go'a inaga qoynina aan wada huwan kolki ku raad maxaad qoysayna demaalintaydan waan ratsanayaa dhe isgale waay waan ratsanayaa dhe niga waxaa la dhawaanayaa islaam ma tahay go'an inaga qoyna wada huwan habeenkii inta go'aayd uu helay xuna go'ay waan helay labadii kale laakiin maana ka joogtaa wuxuu yidhi saca soomaa caawa markaad xariiso in lala sala maago bartaasanka un burkaga dhufo kugu yidhaa maxaa dhacayna madaxaan dilanhaya anaa isgale dhe saacan laga lisimaayo marka dambe waxaa lagugu bari in caanihii inooda daawada maalle haye u soo booda sici oo lalisi markuu arkay uu barta sanqaroorka ugu dhuftay gow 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 madaxu burgaga cabirka dawirka maxaa dhacay anaa madaxa la yidhi see laygaga la hadli saacan fahmi waaye war aan wada maalle ee inooda haye waaye wuxuu inoo timirti baa hadhay timirti subaxi markuu fuulay buu yidhi bahal gudana la istaag gow lagaa qaqabto adi wiilka sidii buu ku liibaanay buu yidhi xoolihiina 50-50 xalaala iyo kala qaateen marka sheekada waxaa iga sheekeeyeen inaan saaxiibanaayo Rabiic la yidhaahdo Rabiic Cabdiweli ku sugan hadda magaalada Qabri Dahar isla markaa uu sheekadan iga sheekeynayna waxaan joognay jigjiga waxaa kasoo wareegtay on usbuuc iyo kooban ama hal isbuuc wax saasa kasoo wareegay aad baan aad iyo aad baan u salaamayaa isaga iyo lamaan reer Qabri Dahrba sheekooyinka lamada xasuusan karo oo aad bay u fara badan yihiin intaan socdaal ku jirayna dee maalin walba wax kaa qosliya waad arki oo waxyaa fara badan ood la yaabto iyo waxaad ka naxday gobolka magaaladan ku dhashay waxaan kasoo maqnaa ugu yaraan 17 sano laakiin gobolka duurkiisa wax yar baan kasoo maqnaa waxaan ugu tagay dad niyow magaalada magaala ahaan dhismo waxba isma bedelin fara badan waxaan ka ahayn anu markaan soo tagay waan gaabnaa waan yaramaye meel kasta way iga dheerayd masaajidka daaqadiisa intii aan isqaadqaadnaa fuuli jiray daaqadii aan hoos u fiirinayaan tagay war masaajid ku yaraynaa baan leahay see wuxuu jiraa dukaamadii waaweynaa markaan wax ka dalbanaya miiska aan lacagta yaa allah ku gaarsiin jiray iyaga dhanaa waan runtus ku galaya hoos hoos baan u foorarsanaya isbedel gurigii hebel aaway baan dhihi markaas la dhihi waa wax yar wad wareeri niyaho sidaan aniga horta kaga imid baa ahayd 17 sano jid ma dhismin laami waxaa isbedelay light meel lahayn waagaan ka imid light way lahayd oo mashiin baa la daari jiray laakiin light 4-6 saac ma lahayn intaasaa isbedeshay waxaa kaloo isbedelay iyo guryo gaabnaaday biyo macaan iyadana meel lahayn oo biyo ceelal oo iska dhana ay lahayd oo biyo culus ah biyo macaan oo waxaa loo soo geliyay biyaha ereeda adigu wadanku niyahu waxyaa fara badan baad ku arkay dadkuna waa dad abaar kasoo toogay waa dad colaad kasoo baxay marxaladooda marka waa isku wada mid waa dad un alxamdulillah alxamdulillah leh inta siyaasiyiinta a mooyaane dadka shacabka intaas u badan yahay waxaa aan tagay maalin meesha la yidhaahdo gobolka Afdheer tuulo yaroo la yidhaahdo Oman yaan habeen u barinay habeenkii marka geel baa lanoo qalay geel markii lanoo qalay dadkana markay aada socota tahay ama wafdi tahay dadkana waxay dhaqan u leeyihiin inay ku weyneeyaan oy xoolo kuu qalaan xoolo way kala weyne geel kuu qalaan markii geelii la noo qalay yaa waxaan ku yidhi niyahu marka asxaabta labaan u qaybsanayn safarka wafdiga ku socday rageelaaba ku haysto kuruska iyo beerka iyo siday u dhaadhihayaan ayuu oomata kale baan u baahnayn iyo maya iyo dadan anigu ku jiro ciqaab iyo ku jira xabsi maalinta canjeer helaan ay ciidooda tahay marka nin baa la hadal waxaa ku nidhi walaal niyow adigana anagu waanuba yarahay geelan faraha badan ead qashay adoo iska daayo way dhaantay
een ma anaga bariis iyo cajar aan u filanayay dadno sameeyst markaas u yiraa cajar ah magaas aan ku dhaha ina abuu yiri nin reer hebel abuu yiri waxa islaam faraha ku walaaqday ana hal kuruska aad u heli kara waxa islaam faraha ku walaaqday u keenay maaye baalka cunay wiir nimayo marka aad ma fahmin markii islaam faraha ku walaaqday waa in cunta haween kariyeen baan mooday qashku kaan leeyay wa ajinka wax faraha lagu walaaqay sheekay ajin kanu yasa ya ninku ilaahay waxa way faraha ku walaaqeen arka dadku dad aad wanaagsan bay wax reeqsi qosa barnaamijkeena sigaar uga taxna malakul ee reejig jiga marka aad socoto kale ruux waxa ku istaajin xukun waxa ku arki jiray live mobile kan kugu arkay marka waxay ku oranayaan waxa jirtay clip waan sameeyney hadan aur clip aan sameeyney inaga iyo Cabdi Shukri iyo ka baxay TV gan STN STN haga aad baa looga xiranyahay barnaamijyadii ba dhamaan wanki iyo ninki kale ninki rajabtada gadan iyo Cabdi Shukri ana iska istaal maalin ba waxaan uga horimid dad xogaa markaan saalay salaama waan ku arkay wani nigu dhaxgeed ku aragto kulka oo walaal ka rajabtada gaadanayo wiil idka celinaysa arga en dewadan kana waxa wifi leh jigjiga uun oo internet gobolada male daatadna daatadna aad bay culus tahay jigjiga lafteeda en uu ku yaryahay waa goobaha ganacsiga mumooyane xafadaha si toos ah uma una wada gaarin marka dadku durufu uma samaxay waxay TV ga satellite ka kaarkaan mooyane YouTube inay galaan barnaamijyada ku xidnaadaan in badan ma awoodaan marka xogga xagga qadka xirxiran oo aad waxa diidan yahay en laakiin hadana siday tahay ruux baa soo dhan lamgareen offline ka soo dhigi dad kala wada dirdiri oo dirdiri waa un la iskaadsiya meel blanco arkay kanan ku arkay waayo en ha en waxa ku xaqiiqaa en dad waxa jira live ka soo gala Soomaa hebel dad live soo gala caana dhowra jirta hal live ma dhaaf way ku sheegayaan saas u yiri way koranayaan adigoon daawanaadi ta kale waa dad aan fahmadooda ka yaabay lambar hebel si baad ay ku yiri kor kaga yiri qor ay barsagal ma kor kaga yiri hal qof oo lambar weydiisatay anigu ma arkin oo yiri waan ku baaro isaf gareysan yahay ama waan hayaa hada in kii oo kala markaa joogto qof baad oran lambar isoo dir hayaa ku soo diray ku dhig koobi buu dhig meesha tag best ku dhig ha laakiin kuwan ku yiriyan ever 19 22 6 oo ku yiri maya way ka fahmay badan oo fahmay waxaan caadi ahayn shan boqol oo markaa lambar salaad ay u jiraan ana qofka ugu yar waxa weeye telefoonkiisa inay shan boqol oo lambar ku jirta wax ku dhaw ku jiraan haddii sa kumba gaar in dadka qaar ka ana qof telefoonkiisa hadii la fiiriyo contactigiisa aduu ka weeyar shan boqol bayaan oranayna ha way ku jirta laakiin inta aan la kulmay waxaad dhahay hebel oo lambar ka hebel ma haysaa ha qoraba ku dhig ever 9 oo ku yeedin ba en waxaad dhahay hebel lambarkiisa lambar kasma taqaana oo fiirin waa hebel boo ku dhig oo garan waxaad hebel lambar bulay makii intaas aan masakii intaas laba lambar uu kale u kala garanay dadku fahmadood waa ka yaa marka waa fahma aad iyo aad oo jaalay oo jaalay dhowr jeer baan tagay en waa laba wajalo oo wajalada daantan Somali state iyo dhanka Somaliland en dantan Soomaaliland waa magaalo ganacsi oo aad moodo dekad oo qaabka ay kala socoto iyo malayn mees luqadeeda iyo dhaqankeeda iyo waa iska masha Allah marka niman ajiba joogo way tarada en marka habeenka saaxanay subaxii soo qoray doonaa asxaabaan oo ay team xogaa Real TV iyo dadba ila socday marka cuntaan dalbanay cuntadii ba u soo waayay yulki kugu soo noqon mahay oo koodan mahay cuntadii waan soo waayay maxaa ku keena tati ugu dhow ku keenay ee soo raagara marka
تي وكينيو مركز هذا ورب ما حد عايو تن ده مدل بني قصو ده ولا واي ده هدي اللي واي مدل بني تن ما حد يقص ده ما أنا مرة ما كوسا نقل لاعب قال وكلام مرم عن تي كلام عن ليسي ولد ولد كأم مستان شعب هذا البن بيجس بيجس بسواي عديس بوكو كيني مركان بعب كان كفي عنه ولد ما ذي قص بأنا مرريني بيجس بهرري مركا إنه إحنا كنا بالروتيو هذا ولا ديره إنت عليك روتيو سكر بان تلبنا مركا ويلكي وحويري إن لب الروتيو لب قرعة الروتيو سكر بان كنا لي محمد عدي مركا يقرف لي وحان لي مركا هي وياي استوى النجات غاقب وحب لابي لبا أبا دبده كجيل لبا أبا دبده كجيل لا ويلكم ملا أبا دبده كجيل وحال الروتيو كندر جالس لبا أبا ها مركا دلب كان وحب لابي استوى كهاتين وسيق قايلين سوون ويلوبي لبا بها دبدك اللي لبس سكر لبا بها دبدك اللي لبس سكر لبا بها دبدك اللي ويلك وسير شيكي وتجي وصار نقطة هوا ويد مركز سنين ما حكنا ده مركز ويد أبا دبدك اللي والله أرجع ريوة على عادي ما أنا قد عند البناء حنري قد إنه عاس إنه عاس لكن واحد حيت يروح مركز اللي هذا هو وكوين يعني تقول لي لو قال لي وليس هل مرد ما يكرت وليس هل لقوا ما كينيو هل شبكي شبا لقوا كيني هل طبعا كا قوان با لقوا كينيو انت عالك واركا وحاك لو ايان ايو قصر بنايت حاني وحاجي عن طلال ديه هافين وماشا لقى استعماله هافين كوا عمل سلطاتة دو اكالي و سلطاتة ماشا نوكالي يه ادنو دهي ماها و ماها و هافين باستاة يا هافين بريسة والله بده بهافين بينهم كران. مرك هافين كو. هلا هو غصب وسيلة سوق. لا يسكو ما دريه. مدل بجار كيس هافين وياه. أركا. and وحاله قط شرشري يا. أديو سقارة شرشري يوحى على السماء. خلاص طب الله بدن. أدو وحكلكم فهميس. يحيى والله دريه بالله بدن. مرك ساس هافين كويه. مرك وحاد البن هافين بريس. باستين أدو عني بالغيابة. وكاتي. بريس كي هافين كده ما ده بوارك. هافين باست سوق هذه. وكو قليل طوط قتشع بس لقليسان في بريس كده العنسة تم حل الله يكون سواء فين ما يروي ها بريس كده وايد بس تطلع وانا تسوي اسكمتي كرامة تام بريس كي واي أركا وهذا عاد قلب فرن ما يا إني كو أدي وين كو حكى الوضع إني كو أدي كان بس كتش عليه وهذا عاد قلب في عن إن طقن كان رجيك تجينا ويلي وده كان كل قد ما إن تيجي تجا مقايضها حوي تردو صومالي أحمر سوق جيران ninka xamaarka hadda wax ka intiraado wixii aad u soo way ku soo noqono waan way ku dhigtiis oo mata ah mata la ku dhig sabo is boosaya laakiin ninka Soomaaliga ma ka tagay farmanaan kugu soo noqon maayo waxa ku keen hadda tiradan war lacagna bixinina cabo iska isata buu arga mashallah aad ushidan baheedo dadku aad u wada ordayaan oo لو هذا مرقان سيء هاي أو لو هذا فرح سيء هاي أو العلمية بدل ما هذا هو كسر كاو ما شاء الله أتبض ما استوفك هذا أنت هسنا كسر قبل قبلين نداو ضي الجودهان برنامج كيني قصي قصلي بقولي الحاد أو ما أنت أن هل كان إذا كسر قبلين ناي وحن كعود دارنا الناسان هربا إذا كل شيء جينا أن شيكوين كيني أما شيكوين كسر برنامج كسر عن شري هذا كار أن كسر وني وما أنت كدوين يا مدام ومركل بيلا وياهي oo barnaamijku isagoo muddo sanad ku dhow inaga taagnaa aynu hadana ilaahay fadliga dib u bilaabayno inaynu isku soo laabano waxa marka waxaan ka cuduudaarinaynaa in aanan aad u habaysnayn wali safartii baan ku kala maqanahay oo qalabkii iyo wax badan wali diyaar garow badan baan naga dhiman sida darteed intaas ayaan maanta ku joojinaynaa waxaan ka cuduudaarinaynaa wax walba dhaliila oo barnaamijkan aad kala kulmi doontaan baan ka cuduudaarinaynaa insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan ka xiga marka aynu isugu soo laabano in sidii hore ay barnaamijkan ku wadnay oo inoo noqon doono insha Allah jas maanta waxaan u soo galay qaybtana aan ku soo gudbinay inaannu si hor dhacay idin ogeysiino barnaamijkeenaan mar kale dib u bilaabi doono wixii sheekooyina ee saaxiibkay uu kala soo kulmay Somali State oo muddo 7 bilood oo safar ugu maqnaana in aanu baladii soo gudbino inkastoo uusan interview ahayn oo interview geesi uu dhiman yahay gobolka iyo xaaladaha uu kula soo kulmay aanu kaga wareysanaynay gadaal bayno noqon doona insha Allah kan laakiin waa qisii qosol
oo aanu idinku wargelinayna inaanu mar kale dib aanu u bilaabi doono. Mar kale waxaan idinku codsanaynaa taleefanka iyo weliba emailka shaashada idin saaran inaad noogu soo gudbisaan sheekooyinkiinnii qisa iyo qosol ee aad hayseen, iyo weliba kuwii talaada iyo talawadaag ama qisooyinkii gaarka ama brivateka aha ee sida gaarka ah shaqsiyaadka u taabanayay in aad noogu soo gudbin doontaan. Insha allah wixii annagana ilaahayna karsiiyo subxaana watacaala waanu idiin soo bandhigi doonaa ama waanu idinla wadaagi doonaa insha allah. Dhammaantay isku duuban, waa Nuur iyo Avocado, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.